markana barnaamijkeena ayaan gudagalaynaa waxaan ku bilaabayaa halka uu marayo xaaladaha siyaasadeed ee maalmahan ka jira magaalada Muqdisho iyo xildhibaanada iyagu wada mooshinka ka dhanka ah gudoonka baarlamaanka magaalada Muqdisho waxaa ka socda mooshinkii ugu adkaa oo xildhibaano iyagu ka badan 100 hadalhaynta ugu badan ee Soomaaliya ayaa noqotay mooshin hareeraya howlihii dawladda Motion hadiiba la keenayo waxa horey looga bartay in laga keeno raisul wasaaraha balse kani waa uu ka duwan yahay oo waxa miiska saaran gudoonka baarlamaanka Soomaaliya jawigu waxa uu noqday mid adag waxana saacadihii ugu dambeeyay soconayay olole siyaasadeed iyo dhoola tusyo ay sameynayaan xildhibaanada iska soo horjeeday ku kala aragtida duwan mooshinka laga keenay gudoomiyaha golaha shacabka professor maxamed ismaan jawaari golaha wasiirada ugu badnaa ayaa mar qura ka soo dhex muuqday kulankii maalinkii shalay hotel swl ee magaalada muqdisho ku dhex maray xildhibaanada saxiixay mooshinka ka dhanka professor maxamed ismaan jawaari kulanka ayaa inta badan waxaa ka hadlay xildhibaanada ka soo horjeeda maamul waxa xildhibaano iyagu ka soo jeeday maamulka Koonfur Galbeed oo ka dalbay gudoomiyaha inuu iscasilo ka hor inta aan la gaarin cod bixinta iyagoo sheegay in xildhibaanada ka soo horjeeda ay gaarayaan 197 xildhibaan laakiin durbadiiba waxa hadalkaasi mid aan waxba ka jirin ku tilmaamo beeniyay xildhibaanada taageersan professor Jawaari iyagu oo sheegay in 184 cod oo kaliya ay u baahan yihiin si ay xilka uga qaadaan Jawaari sidaa daraadeedna haddii ay gaarayaan 197 xildhibaan aysan jirin sabab ay gudoomiyaha ugu dhiirageliyaan ama uga codsadaan inuu xilka ka dego hardanka siyaasadeed ee ka socda magaalada Muqdisho ayaa u muuqda mid ragaadinaya howlihii labada gol ee dawladda maadaama xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaanada howl maalmeedkooda caadiga ay u weeciyeen ololaha la xiriira mooshinka oo dhinac walba uu ku dadaalayo sidii uu uga taqallusi lahaa dhinaca kale gudoonka baarlamaanka ayaa meesha ka saaray inuu xilka iska casilo kahor inta aan la gaarin cod bixinta mooshinka maadaama siduu hadalku u dhigay uu sharci uga degayo kursiga isagu hadda uu ku fadhiyo waxa uu ogolaaday sidoo kale in cod loo qaado hadiiba la doonayay in markaa isagu xilka baneeyo ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo ka soo baxay ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre oo gudoomiye Jawaari uu ku eedeeyay inuu gadaal ka riixayo mooshinka isaga laga keenay sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la ogeyn mowqifkiisa ku aadan khilaafkan siyaasadeed ee labada gol ee dawladda marka laga reebo kulan uu la yeeshay gudoonka baarlamaanka Soomaaliya waagaag welina barnaamijka hargalka ayaa daawanaysan.